Isiduwaha wasaarada horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa daawoyin ku wareejiyey mas'uuliyiinta cisbiaalka dhimirka ee maandheyey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana daawoyinka soo dhiibay Aadan Ciise oo Cali Aadan Dhako oo ka mid ah qurbajoogta reer Soomaaliland ee ku nool dalka Ingiriiska gaar ahaan London, iyadoona uu soo wakiishay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo ugu horreyn halkaasi ka ayaa u mahadnaqay Aadan Ciise oo Cali Aadan Dhako iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu la wareegnay dawo loogu talagalay cisbitaalka Maandheyey oo inoo soo diray walaalkeen Aadan Dhako oo ku nool ariga Ingiriiska, khaasatan meesha la yiraahdo London. Runtii Aadan Dhako wuxuu u soo dhiibay xildhibaan Bidhi Mubaarak oo isaguna soo wakiishay inaanu u qaybinno dawooyinka dadka xanuunsanaya ee dhimirka ka xanuunsanaya. Dawooyinkaasu waa dawooyin tayo leh, waa dawooyin fiican, waxtaraya bukaanka. Waanad ogtihiin adugu ilaa 18 ka hor ayaanu dib u furnay bukaan socodka cisbitaalka Maandheyey. Marka waxaan jecelahay inaan u sheego qurbajooga reer Soomaaliland ee ku nool Ingiriiska iyo ama Yurub oo dhan iyo North America inay ka soo qayb galaan waxtarka bukaanka ku maskaxda ee cisbitaalka Maandheyey. Marka wixii dawooyin ah ee waxtara inay noo soo diraan oo aan si joogta noogu soo diraan oo aan inaga kala goyn, waayo waxa keliya ina dhibaya maanta wax kale maaha, waa dawo la-aan. Dawo way nagu yartahay, waddankana way ku yartahay. Markii horeba qolooyin reer Soomaaliland ah ayaa noo soo diri jiray, qolo Norway jooga, UK jooga, TAF. Marka in yaroo hakada ayuu galay cisbitaalku muddadii COVID-19 kuu jiray. Imika laakiin dib baan u furnay bukaan socodkii iyo waxa la yidhaaho outreachkii oo aanu bukaanka ku soo booqanayno guryahooda. Laakiin waxaa noo haray un marka in patientkii ama bukaan chiefkii kaan waan ku tali jirnaa insha Allah. Marka mar labaad Aadan Dhako uu ku mahadsan yahay dawooyinka uu noo soo diray, xildhibaan Bidhina waa ku mahadsan yahay uu soo wakiishay. Anaguna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo Aadan Dhako, waanad mahadsan tihiin. Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Maandheyey ee magaalada Burco ayaa u mahadnaqay Aadan Ciise oo Cali Aadan Dhako iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo cid kastoo ka qayb qaatay taabagelinta daawooyinka la gaarsiiyey cisbitaalka Maandheyey ee magaalada Burco. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa Aadan Dhako oo dawada u soo diray cisbitaalka Maandheyey. Waanu ku mahadsan yahay dawooyinka. Dadkan iyo bulshadana waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan sida Aadan Dhako kale ay ku daydaan inay cisbitaalka Maandheyey dawooyinka u baahan yahay inay soo gaarsiiyaan, waxyaabaha looga baahan yahay dhan inay soo gaarsiiyaan. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.